haysanaa inaynu maxaan ku idhaahdaa inagoo halkan fadhinaa aynu bal isha yara marino video ka hadlaya xarunta iyo sida loo qalabeeyay iyo sida ay tahay ka hadlaya marka bal videoga aynu isha yara marino. runtii fiidoogu wuxuu ka turjumayay xaruntu markii hore la qalabayn sida ahayd iyo markii dambe la diyaariyay la qalabeeyay maxaan ku dhahdaa sida ay noqotay dooneen waxay ahayd anigu afkaan furtay oo kamaan xishoonin inaan service raadsado kamaan xishoonin wax walba Ismaaciil caawinayay inaan u soo raadiyo u helo laakiin ayaga baqitaan ay ka baqayaan mujtamaca maaha inay ilmahooda necab yihiin baqitaan ay ka baqayaan mujtamaca erayada xun ee loogu yeerayo ilmahooda iyo ayaga dartood ayaa waxaa waalidiin fara badan ku qasabtay inaan caruurtooda sheegin ama aysan ka soo saarin guryaha taas ayaa waxay u qasabtay inaan bilaabo program wacyigelin ah oo aan ugu talagalay waalidiinta sideedoo kale ah inaan ku dhiirigeliyo fahansiiyo inay tahay wax dhibaato inaysan lahayn ilmaha inuu autistic yahay ma aha inaad tahay macnaheeda waalidkun inaad tahay ma aha raashinka oo aad ka qaladay ma aha talaal aad siisay wax sabab aad ku leedahay ilmahaaga inuu autistic yahay haba yaraatee ma jirto ilaahay ayaa ilmahaaga autistic ka dhigay wax aad sabab ku leedahay ma jirto autism sidaan inteena badan ognahay waa spectrum so qof walba spectrumka meel ayuu ka taagan yahay haddana waxaa moodaa inta badan mujtamaceena inaan autism u malayno qof aanan hadlin oo kaliya ama qof behaviorkiisa uu ka duwan yahay dadka kaleeto autism waa spectrum waxay leeyihiin dad guursado caruur dhala waxay leeyihiin dad shaqaysta waxay leeyihiin dad nolosha
qaybaheeda kala duwan ku jira dhakhaatiir bay leeyihiin nooc kastay leeyihiin marka autism ma ahan hal nooc kaliya ay uu ballaaran yahay tan kaloo rabo bulshada dhammaan inaan la wadaago ayaa waxay tahay ma ahan autism wax la isku daarto so haddaa aragtid gabar haysata ilmo autism la nool macnaheeda maaha ilmahaaga inuu autism ku dhacay ha kala cararin totally waa okay autism dadka la nool ama dhalinyaraha ahaadaan ama caruur ha ahaadaan iyo annaga maxaan ku kala duwannahay waxa kaliya ay ku kala duwannaha waxa weeyaan adduunka sida u arkaan informationka sida u qaataan iyo sida anaga u qaadanaya kala duwan that's it wax kale aan ku kala duwannahay ma laha haddii aan usoo noqdo centerka marka that's story ugu keentay ilaa iyo hadda lifeline hope sida magaca ka aragtaan lifeline hope ismaaciil markuu yaraa sheekooyinka marba gees ayaan kaaga soo qabanaya because 6 sano halkan kuma soo koodi karo maanan helin qof aan ku tiirsado ama qof ii sheegtay information ku saabsan autism ama gabar hooyo ah oo ilmaheeda aan is iraahdo alleylehe hooyadaano ilmahan oo kale haysataa so ismaaciil maybe saanu noqon doonaa nolosha ama saasuu noqon doona oo aan la barbardhiga ma jirin mararka qaarkood dadka markay arkaan kelmadda lifeline qof walba maskaxdiisa sibay u fasirataa aniga saa aan u fasirtaa idiin sheegayaa aniga waxay igu taagan tahay qofka markuu badweynta ku dhex jiro ya ee uusan aqoonin siduu u dabaasho maxaa loo tuuraa xarigaa loo tuuraa si loo soo badbaadiyo soo maha ama qofka markuu meel khatar ku jiro si looga soo badbaadiyo situationkaas waxaa loo tuuraa xarig lagu soo badbaadiyo ismaaciil markuu yaraa ani xarigaas maanan helin sidaas darteed ayaan u furay lifeline hope ama aan u qoray buugga lifeline hope oo ah guide maxaan ku dhaha guide book aan usoo noqdo xaruntan guud ahaan arrimaheedoo dhan waa arrimo ilaahay wata maahayn arrimahan kusoo talagalay inaan hargeysa imaado oo aan center ka furo laakiin ilaahay ayaa arrintan watay sababahan uga mid hargeysa way ka duunaayeen inaan center ka furo laakiin markaan jooga muddo aan horena u ogaa gadaalna usii ogaada baahida loo qabo santaro noocaan oo kaleeta inay bataan maaha inaysan jirin way jiraan laakiin inay bataan baahida loo qabo darteed ayaa waxay u kaliftay inaan furo lifeline hope lifeline hope muxuu kaga duwan yahay iskuulada saa aragtaan waa center school ma aha so habka wax loo bari doono caruurta ama habka loo caawin doono way ka duwan tahay all special needs waa welcome waxaa centerkeena macallimiinka ah ama caruurta la shaqeyn doona waxa weeyaan السلام عليكم ها وحويان dhalinyaro kulligood haysata psychology background number 1 taas waxay ku tusaysaa inay fahmayaan ay more sabir u leeyihiin arrimaha autism iyo special needka una dheer tahay tacliintii macallinimo oo ahaa macallimiin oo dheerta macallinimo waxa kale oo centerka insha Allah ka heli doontaan waxa weeyaan speech and language therapist sababtoo ah caruurta qaarkood caqabad ugu weyn caruurta iyo waalidka waxay ka imaataa communication la'aanta saad arkaysaan aniga waxaan isticmaalayaa hal nooc ka mid ah communicationka wiilka dhinacayga taagana nooc kale oo communicationka ka mid ah ayuu isticmaalayaa so communicationka hadal oo kaliya ma aha sidaas darteed ayaa waxaan keenaynaa insha Allah speech and language therapist because ilmaha iyo waalidka ilmaha iyo macallinka markay isfahmaan caqabada halkeed way yaraatay ilmaha marka qaarkood behaviorka frustrationka waxa uu keeno waa fahmin la'aanta la fahmi la'yahay marka haddii ay helaan hab ay ku soo gudbiyaan baahidooda rabitaankooda hadday doonaan afkaba ay ka hadlayneen half of the problem ku dhamaaday insha Allah waxaan xooga saari doonaa centerka video yar ayaa arki doontaan oo aan aad uga taxadirnay oo waxyaabaha muhiimka noo ah waxay tahay ilmaha autism kala nool ama ilmaha special needs qaarkood waxa u dheer sensory issues ama waxay leeyihiin sensory overload ama waxa weeyaan sensoryga ku yar way raadinayaan so waxaan sameynay sidii baahidooda dareenka hadday noqon lahayd xagga maqalka aragga taabashada urta iyo waxyaabihii la mid ah sidii aan u buuxin lahayn so ilmaha si aynu u dareemin overwhelmed ama aysan u noqonin meltdown so waxaan u diyaarinay hab ilmaha aan kala shaqeyno sensorygooda marka koowaadba waxa kaloo centerka muhiim u ah inuu waalidiinta kala shaqeeyo caruurta kala shaqeeyo ayaa waxay tahay life skills ilmihii marka qaarkood waxaa aad ugu adag life skills waa waxa ugu weyn qofka bini aadamka uu u baahan yahay si uu sharaftiisa u ilaashado inuu leeyahay life skills haddee ha ugu yaraatay siduu xamaamka u tagi lahaa isku soo nadaafin lahaa marka ilmahaaga yarkaa bartay siduu xamaamka u tagi lahaa isku soo nadiifin lahaa ugu horeyn sharaftiisa ayaa ilaalisay tan labaad safetygiisa ayaa xifdisayoo qofku waxaad gudbaysa dhinacaas ma jirto
marka waxyaabaha aan waalidiinta iyo carruurta kala shaqayn doono waxyaabahaasa ka mid ah tan kaleeto oo aan jecelnahay insha allah inaan kala shaqeyno dhammaan iskuullada oo dhan waxa weeyaan haddii aan aragno academically ilmaha inay thriving sameynayaan oo xagga waxbarashada ay aad uga sarreeyaan santarkeena waxaan jeclaan lahay macallimiinta qaarkood oo haysta autism training inaan u gudbino si ilmahaas waxbarashadooda academically hore loogu sii qaado oo aan isla shaqeyno ee naga dhexeyso wada shaqeyn santarka iyo iskuullada ku yaala magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeena insha allah biidhnillaahi alkariim warkaasaa santarka insha allah waa mahadsantihiin caawa official openingkii maalinta waxaan u sameynaynaa waalidiinta opening day way imaan karaan way soo boqon karaan wixii su'aalo ku saabsan isla maalintaas ayna weydiin karaan waalidiinta waxaan rabaa halkan fariin iyo baaq ugu dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland hadday noqon lahayd wadaadada hadday noqon lahayd siyaasiyiinta hadday noqon lahayd ganacsatada hadday noqon lahayd mujtamaca hadday noqon lahayd hooyo aabo macallin qof walba arrimaha special needka ma aha waalidiinta oo kaliya mas'uuliyad saaran as a whole ayayna wada saaran tahay mas'uuliyadda ma aha mas'uuliyad hooyo aaba kaligeed ay buuxin karaan waa mas'uuliyad qof walba ay saaran tahay haba ugu yaraatee wacyigelin inaan sameyno dhaqaatiirta mas'uuliyadda saaran ganacsatada mas'uuliyadda saaran wadaadada muxaadarooyinkii diinta haya faafiya ayaga laftirkooda mas'uuliyadda saaran waa dadka in laga wacyigeliyaa hadallada ay ku leeyihiin waalidiinta inay ka fiirsadaan inaysan ku oranin macnaheeda ma aha ilmahaaga hadduu aamusan yahay uusan hadlaynin hadalka aad ku leedahay inuusan dareemaynin ama uusan fahmaynin ama uusan dhibaataynaynin macnaheeda ma aha sidaas darteed ayaa waxaan u baahannahay inaan anagoo isku wada duuban dhammaanteen aan u wada istaagno ilmaheena la iloobay iyo dadkeena la nool baahida gaarka ah meel kasta ay joogaan insha allah intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga ah hob inaan ku dharaanin waxaa farxad ii ah maanta santarkii ugu horeeyey lifeline hob inaan ka furay Hargeysa insha allah jazaaka allah khayran dhammaantiin assalaamu calaykum واي آلية بما هتصنتهاي سامية وسير كحيين كوسارة وحبرشة يسوون إنه قصة بيري لكن أنت عينا وجود بين وحن ويا دونا كلمة أنسين دونا دكتور جامع وأستاذ جامع معمولها حرون تلقين كهرجيسة كلام إذا تذكي رنتي قاعدة كجيستي فريتان كحرون تن هذا أنسون من الجهاز بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي بام محله إله نبض يوناج يقرح ذا هل كان مقتس وكان كان عاوة إلهي إنه أقولادي إنه سامحي إنه عرور شلي أما درادون كهر mararka qaarkood markay dhashaan waayo nolosheena adag ee reer miyigu keenay laga guuri jiray adduunyada waxa ugu qaalisan kalgacal iyo jacayl iyo wanaag ugu qaalisan waa hooyada iyo ilmaheeda xaaladda adag ee ku noolaan jiray nolosheena wahayd tii reer baadiyaha markii miyiga la joogay kuwii adkaaya la soo maray ka dambeeyay magaalooyinka markii dib looga qaxay culaysku markuu yimi way dhacaysay ilma lagu dareemo in baahi gaara uu qabo marka si kale loo maareeyo la waayo laga dhaqaaqo shalay bay ahayd ilaah baa mahadle inaan maanta magaalo madaxda jamhuuriyadda Somaliland iskuulla kale way jiraan kana uu inoogu soo kordhayo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inuu wasiir ku-xigeenku nagala joogo walaalkay waxaan ugu mahadnaqayaa inuu gacan weyn ka geystay mar ay nagu adkayd anigii saameeyay sidii jidkii la mari lahaa loo heli lahaa inuu gacanta qabtay oo shaqadii loo baahnaa oo dhammaan waqti yar ku dhameeyay waayo saa la socotaan saamiya safar bay nooga timi waqti yar bay joogaysay dabeedna inay noqoto bay ahayd marka inuu caawana na soo sharfo noo yimaado aad iyo aad baan shakhsiyan uga mahad celinayaa waxaan doonayaa laba eray inaan ka idhaahdo xaruntani yaanay maskaxdiina ku soo dhicin dhakhtar baa imanaysa
maaha marka caruurta iskuulka la geynayo ama lasoo booqanayo in dhakhtar la geynayo xarun waxbarasho ayaa la geynaya waxaan ilaahay ka baryayaa inaan loo baahnaanin xarumo gaar ah oo caruurta baahiyaha gaarka ah leh la geeyo aynu nimaadno maalin iskuulladeena iskuul kastoo ka mid yihiin uu awood u yeesho marka ilme u baahanoo baahi gaara qabaa uu iskuulkaasi hana qaado arrinkaasoo xilkeeda qaado oo aan loo baahnaanin in meel gaara la geeyo oo iskuul dadka aan dhagaha wax ka maqlan ay gaar u joogaan iskuul dadka aan indhaha wax ka aragay dadka ay gaar u joogaan iskuul ilmaha caqabada fahanka iyo hadalka iyo haysata iskuullada gaarka maanta waa baahi aynu qabno ilaahay waxaan ka baryayaa guushuna ay tahay markaynu gaaraynaa in iskuul kasta oo ka mida wasaaraddeena waxbarashada inuu awood u leeyahay oo aan ilmaha gaar la geenin uu ka mid noqdo ardayda caadiga iskuulkuna awood u yeesho inuu xilka qaadi karo laakiin intaynu ilaa halkaa gaarayno dal baynu nahay ku socda oo maalin kasta wax weynu u kordhayaan waynu kornay waynu meel wanaagsan baynu maraynaa waynu gaari doonaa taa insha allahu laakiin intaynu gaarayno waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa saamiya iyo inta kale la midka ee shakhsiyaadka ah ee xil isa saaray iyagu xil isa saaray xil ina wada saarnaa dhabarka u ritay saamiya waxay kaga duwan tahay kow waa hooyo ilmo dhashay waa hooyo aragtay xanuunka uu hooyanimo u aragtay waa hooyo istaagtay oo tidhi fadhii maayo ee waxaan baranayaa waxaan doonayaa inaan culayskan igu soo kordhay ilmahaa yari waxba muugeysanine anigaa laygu eegayaa samirkayga iyo awooddayda iyo maxaan ku dhahdaa inta aan yaqiin leeyahay islaamnimo waa ciqaab qofka weyn loo dirayo oo lagu ibtixaamayo ee ilmaha yari waxba muugeysanin ilmaha yari ilmaheena kale waxba kagama duwana waxa weeyaan in lagu tijaabiyo inteenna waaweyn samirkooda iyo awooddooda iyo garashadooda iyo yaqiintooda saami way istaagtayoo may fadhiisanin way istaagtayoo iyadoo yaqiinta islaamnimo ay wado oo kalgacalkii iyo jacaylkii hooyanimo wado ayay kacday oo dabeedna markaasi jid cusub jeexatay jidkaa cusub ay jeexatay oo iyadoo qurbo joogto weliba oo aan joogin dhulkeedii oo aan ayeeyo la qabata waxba la joogin intay kacday ay tiri waxaan doonayaa inaan dhaqaaqoon xilkaa ka soo baxo ilaahay uu ku guulaysiiyeyoo maanta waa kuwa 23 jirka kalgacal iyo wanaag iyo farxad ku wada nool culays kasta oo yaraantii la soo maray tiibay inoo sidaa waxay inoo sidaa aqoon aan iskuulun laga baranine aqoon ay keentay noloshu oo dabadeedna ay ku qaadatay xirfad sida ay iyadu ereyga quruxda badan ay isticmaashay waa macalinkaygii waa kii wixii sheegayay waa kii wixii tusaayay si ay xilka uga soo baxdo ilaahay waxaan uga baryayaa saamiya in hawsha ay inoo hirgelisay maanta in ilaahay xawil khayr qabo ugu bedelo aakhirada waayo waxay qabatay waa qof masaajid dhisay waa qof culayska ka dulqaaday aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo waalidka iyo macallimiinta faraha badan ee aan hawshaas meelay maanta geliyaan ahayn maanta berito haya meel ay tegi karaan ay soo booqan karaan marka caawa anigu waan ducaynaya waan iskarab taagayaa intiina halkan fadhida waxaan jecelahay inay iskarab taagtaan qof fariinta qaada oo geeya guri ilmo uu ku nool yahay baahi gaar qaba hadda maaha oo kaliya autismka hadda maaha oo kaliya ilmaha aan dhagaa wax ka maqlayn hadda maaha oo kaliya ilmaha aan indhaha wax ka arkaynin qof allaaliyo qof kasta ilmo kasta oo aynu dareensanahay in baahi gaari uu leeyahay xil baa ka saaran xitaa haddaanad waalidkii biologically dhalay aanad ahayn xil baa ka saaran jaarkaaga hadduu yahay xil baa ka saaran hadduu yahay ehelkaaga xil baa ka saaran hadduu yahay qof waalid ah oo aan aqoontaad adigu lahayn ama caawa hudheelkan quruxda badan aan inagu soo booqanin aan garanaynin inuu hudheelkani inuu furan yahay iskuulkani xil baa ka saaran jaarkaaga xil ka saaran yahay ilmaha ku ag mara eed og tahay inuu baahi gaara qabo xil baa ka saaran beritan aad gacanta soo qabato ood waalidka iyo ilmaha isa soo raaciso ood halkan keento way xilka ku saaran intaa wixii ka dambeeya xilkaasi waa kaa degayo tallaabadii koowaad baad soo qaaday markaas saamiye waanu ducaynayaa saamiye waynu iskarab taagaynaa dhammaanteen dowlad ahaan baynu iskarab taagaynaa oo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku wataa ku dhaqaaqday caawana wasiirkii baa inala joogo isku-xigeenkii baa inala joogo oo aynu haddii badankeedahay afkiisa ka maqli doonaa waxyaabaha kale ay ku tala gashay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ma aha iskuulkii koowaadi jiray
markay noqoto baahiyaha gaarka marka xarun baynu isticmaalaynaa xarun barbaarineed baynu isticmaalaynaa yaa la qalad fahmi loo la moodin meel la geynayo ilma xanuunsanaya dhaqaatiir buu leeyahay oo dhaqaatiirtaas aynu geynaynaa halkani waxa weeyaan meel ilmahaasi sidaa ay saamiin noo sheegtay sidaa aanu u wada hadlayno aanu laba hadal halkan uga soo wada jeedinayno ee isku si noo maqlaysaan si hadalkaasi u gaadho ilmaha loo helo halkii lagala xidhiidhi lahaa jidkii lagala xidhiidhi lahaa sidii loo gaadhsiin lahaa aqoonta waxaan ilaahay ka baryayaa in intiina halkan timi uu khayr idinku bedelo caawa waxa wanaagsanaa u soo baxdeen fariintaa qaadaan qolooyinkiina social media ku gaadhsiisaan waxaynu u baahannahay fariintaasi inay meel dheer gaadho si aynu caruurta faraha badan ee Somaliland ku nool ee aan ogeyn fursadan aan ogeyn ama aan heli karaynin ama aan waalidkood jaaniska aanay haysanin fursadda aanay haysanin inay fursadda gaadhsiisaan iskarab taagno saamiye inta kale la shaqeynaysa qofkiin volunteer noqda qofkiin aqoonteeda lah dad waan ogahay artist baa fadhiya halkan hawl baa ku saaran mas'uuliyad baa ku saaran ka duwan macallimiinta kala saaran waxaan ku rajo weynahay inaan dhammaan artistka halkan fadhiyaan arko inaan berito ama saadamba ku arko iyagoo iskuulkana joogo caruurtaas la shaqeynaysa iskuulada kale oo la shaqeynaya waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay aan ku dhiirigelinaya rag iyo dumar inta halkan fadhida waan arkaa had iyo jeer marka baahiyaha caynkan oo kale yimaadaan 80% badane 90% ahayn hooyo ama walaal inan ah baa socota caawana markhaatigun baynu ka kacno waynu aragnaa sidaynu u kala badanahay waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa fariintan aan ka faa'iideysanayaa ragga Somaliland ama ha noqdo aabo ama ha noqdo walaalo ama ha noqdo saaxiib xil baa ku saaran ka culus xaaladan oo kale xilalka caadiga ah waalidnimada ka saaran marka fariintaynu qaadaynaa caawa waa habeen farxadeed waynu la damaanshaadaynaa saamiyiinta la shaqeynaysa waynu la shaqeynaynaa haddii alla idmo waynu isgarab taagaynaa insha Allah maalinta waalidku ay soo booqanayaana waxaan ku rajaynayaa intiina halkan fadhida inuu midkiinba qof kale soo kaxeeyo waalidka macnaheedu maaha oo kaliya waalidka haysta ilme baahi gaar ah waa waalid oo dhan cidaan marti qaadaynaa inuu doonaynaa inay timaado ay soo booqato ay soo aragto haddii alla idmo nala soo aragto fikir ku soo kordhiso fikir saamiye ku soo kordhiso intiina generationka maanta aqoonta helay ee waxbarashada helay helay psychology-ga bartay baahi fara badan bay ummadan idin qabtaa calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad buu mahadsan yahay Dr. Jaamac Muuse Jaamac ma jeclo waqti badan inaynu lumino waynu xafladda waynu iska soo koobayna haddii ilaahay ka dhigo waxaan u yeeri doonaa Jaamac Cabdi Xasan oo ah agaasimaha waaxda dheelitirka wasaaradda waxbarashada oon jecelahay inaan kelmad maxaan ku idhahdaa aan siiyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقبنا ديار بانونا هاي وميسان حوق له وموج له وحكى لقبنا ديار بانونا هاي إن وحنلاقي هاي هالكا دذلك هاي سميسين أنت السامية وميدا الليلة وكريم وهو حقبة طلبة إن قف كستو رئيس مال لنا ولا جربا إنه تاسو كلا كل دقائق أو كل طلاب صداه وساردنا هميني معلم بديار بويتاي qofkii wax qabanaya inay iskarab taagto oo hareeraha ka joogto annaguna waan la qabanaynaa waxaan leenahay saamiyay dadaalkaaga halka ka sii wad aad iyo aad baan u mahadsantahay dhammaantiina waad wada salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimuhu marka waxaan kelmad siinayaa Dr. Yacquub oo ah agaasimaha qaybta dhimirka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland runtii ah dhakhtar mudana ka soo shaqeynayay arrimaha la xiriira soo dhaw Dr. Yacquub
مروة سامية علي waxaan jeclaan lahaa inaan wasiirkeeda ka horreysiiyo wasiir ku-xigeenka martida kale ee sharafta leh dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runtii sharaf iyo maamuus weyn bay tahay in aan xafladan aadka u qurux badan runtii caawa lagu yagleelay halkan aan ka soo qayb galo saamiya habeen maalintii ay soo qorsheynaysay waan kulannay runtii xarunteedaan ku kulannay anu maalintii waxbaan kula taliyay in xarunta lagu qabto si aan loo arko oo dadku ay quruxdeeda iyo meeshay samaysay runtiisay tahay anu maalintii waxaan kula taliyay waa halkaa noogu sameey dadku halkaa arkaan habase ahaatee wax yar waad ka aragteen filimkii meesha quruxdeeda iyo wanaaggeega ay samaysay lifeline waxa weeyaan maxaan ku dhahdaayey xarun la rabo sidii dadkii iga horreeyay ay sheegeen lagu tababaro waa xarun aqooneed waa xarun la rabo in wacyigelin xitaa ah oo maaha uun dhalinyarta wax loogu qabanayaaye carruurta xanuunsan carruurta qabta xaaladaasi xitaa waalidka iyo dad kale moogtahay daryeela carruurtaasi sidii sare loogu qaadi lahaa aqoontooda anu waxaan ahay psychiatrist carruurta xaaladaha la nool aad iyo aad baa lagu keenaa runtii waxaan u qaban karaa waxa ugu badan inuu qabtaa faamilyada ii imanaya waxa weeyaan inaan tala bixin siiyo waad ogtihiin carruurta xaaladaha la nool dalkeenna dhibaatooyin waaweyn ayay ku nool yihiin sidaa dadka kale ee xanuunada maanka qababa waa la dilaa waa la dhagaxyeeyaa gurigaa lagu xidhaa mararka qaarkood xitaa waxaa dhici karta kuwii la dhashay ee walaalka la ahaa ama ehelka la ahaa in ay waxyeelaan oo ay dhibaateeyaan wax ka wada warqabna weeyaan inagu soomaali ahaana waa dhibaatada ugu weyne maanta ina haysataa ilaa maanta inaan ogolaano isbeddelka maskaxdeenna ku dhacaayay inuu wax dhici kara yahay waynu ogolnahay inuu jidhkeenna wax ku dhici karo isbeddel iman karo inay lugayna gu'i karto waan aqbalsannahay inay lugayna xanuuni karto waan infekshan gali kara waan ogolnahay inaan diabetes qaadi karno waan ogolnahay inaan macaan qaadi karno waxaan ujeedaa maxaan ku dhahay hypertension waan ogolnahay laakiin cillad halkan maskaxda ah way nagu adagtahay in ogolaano waana dhibaatada ugu weyn ee maanta dadkeenna haysataa ee laga yaabaa anuu aan odhan karo marka la iska yimaado neurodevelopment disorderska autism ka mid yahay marka laga yimaado oon iyadu xanuun ahayn laakiin ah cillad moogtahay ilmaha ula dhashay ah xanuunada maanku ama maskaxdu waxa weeyaan maanta waxaan odhan karaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee number kowga ee bulshadeenna haysata marka qaarkood markaan dadka kaftamayno ee igu idhahdaan maxaad u jeedaa dadkeenu may wada xanuunsanaya haa wada xanuunsanaya maa idhahdaa waxaan ku dhaha wadaadar heedhe ninka dariiq dhinac loo socdo igu hor yimaada ee weliba ii arkay inaan u qaldanahay muuna waalayn muu fayoo yahay dee ma fayooba waxa weeyaan xoolo loo dhiibay ninka cunaya muu fayoo yahay ma fayooba waxa weeyaan innagoo dhan waxaad moodaa dhibaatooyinka maanta ugu weynayna haysta waxaa ka mid ah dhibaatooyinka xanuunada maanka tallaabada ugu horreysay daaweynteedu waxay ka bilaabantaa yaqiinsiga inuu dhibaatadaasi jirto haddaan la yaqiinsan waa dhib weyn weeyaan aniga waxaa la ii keenaa dad 6 sano 10 sano la wareejinayay oo ilaa iyo Ethiopia meel walba wadaada ilaa Kenya ilaa Turkiya ilaa meel walba la geeyay waxa dawadiisuna ay tahay wax sahlan oo aan ku bogsanayo hadda waxba ahayn ku bogsanayo ayaa laga yaabaa $10,000 lagu bixiyo qaarkood waxaa noo keenaa la gubo oo iyagoo wajiga ku gubtay la noo keenaa oo ehelkoo gubayeen oo markii dabka saa loo gargaraha loo duligayo gabadha ama hooyada ama qofkaaba oo dadkii wajiga qabanayay uu qofkii dee cabaado la yidhaahdo war jinkii baa ka cabaadinaya ku sii cisha oo lagu sii riixo yacni waxa weeyaan meesha maanta aan joognayo meesha lanaga rabo aad bay u kala fog tahay waxa weeyaan guryaheena hadday carruur tahay iyo hadday dad waaweyn tahayba way ku xidhan yihiin dadka qaba cilladaha madaxa ka xanuunsanaya guryaheennay joogaan
dariiqada yaacayaan cilaajay ku jiraan haddaad aragtiin cilaajada hargeysa la yidhaahdo waxa ku jira assessment aan samaynay dhowaan 1600 oo qof ayaa hargeysa keliga dhexdeeda ku jira oo cilaaj lagu hayaa oo inta badan xadka ay ku xidhan yihiin oo inta badan iyaga ogolaanshahooda maahe lagu qasbay hada u fiirsada waxa dhici karta xitaa in carruur ku jirta dhici karta taasi waa mid guud oo raba in yani aan ugu gogol dhigayo in xaruntani noqon karto xarun wanaagsan oo xitaa wacyigelineed oo dadkeena wacyigooga sare u qaadi karta in ay noqon doonto runtii waxa weeyaan saamiya wax weyn oo runtii aad u weyn bay qabatay saamiya waxa weeyaan waa qof aanu intaa yaree bartay karti leh hadda 4 mashruuc ayaa ilaa intay hadda ma ogtahay maxaan ku raadaayay howlaha inankeeda ku jirtay ay fulisay mashruuca koobaad waxa weeye waa mashruuca wiilkeeda maanta 23 jirka ah ilaa maanta uu dhashay ilaa maanta ay ku guuleysatay maxaa ka weyn mashruuca ka weyn muu jiraa waa ilmo dhici kari lahayd in la darin lahayd oo suuqa u gal lahaa ama meelaha ku dhiban lahaa maanta waa nin shaqaysanaya reerlo oo isku filan oo kali degan boqolaal la mid ama kumaan la mid hargeysa jooga oo carruur saasa qaarkoodna weynaadeen oo maanta waxba loo qaban ayaa jira yani waxay ku tusaysaa taasi in carruurta saaxitaa ah wax loo qaban karo ilaa xadkaa la odhan karo waa carruurta baahiyaha gaarka ah leh marka waxa weeyaan mashruuca labaad ay ku guuleysatay maxaan ku dhahaa saamiya waa buugga يعني إيمنس أيا إن جمد أو دبعت صومر تا أو أنقرن ببدين سوما سامي وحكو قولي ستهاوشي أي صومر تا إلا يرانتي إن كايج عند كويسي إن مد والبكشة كيسو أو ما أنت قلنا قنكرة أقون هو ينفرب بدن أو عروس هايستا وحوي وصومال وحنا هذا واحد إنه oral society oral society وقرب نجا هريا وين نجا هرين به ولا قدر من الدراسة عنيا وإن هذا وحاسو جامعة على الله إنه سبعي سنة وزير كينو وشوجا وزحوين كي وزارة ده وحبرش ده وإن جهنا هبطت لبرا إيه وحلا قرا ورانا وقت يجي وحبا قريشنا هذا جدريرتي إن دماغ وحبا قرينه وحق قرنه وقت يجي هرويا مركها وزارة عافمات كوحن كوجوبا وزارة وحبرش وحن كوجوبا منها ودليرت وح كلها برينا وح كريت برتين بلين وحلا قرا كرياتيف إن ضد نقضينا فكران فكر كودرين قري كران إن نكب حنا أراهن أرانا إسا سومالي هو أورال سوسايتي ضد كي هراجي بيجرو قبل جنا حفيد يجرينا وقبل جنا ما حفيدناه ومسكح ذا من هنا عم حفيدينه ده بلين نقرنه بلين أنت آسيا سامية يعني ده حل بيوقت جيسا ونربوه وين هين لكن وحكويا لا أنت الحكي سوس على هذا يا الأخرين ساعد runtii waxa ku yaala wax hooyo kasta oo haysata caruurta noocaasa wax weyn uga taraaya aan waxa la saamiyaa sacab mar labaad loo tumo mashruuca saddexaad waxa weeyaan ama ka afraad baan oran lahaa waa kii ingiriiska ka furtay daryeel waa urur caawiya caruurta noocaasa ka afraadna waa kan maanta aynu meesha u joogno ee mashruucaasa ee maxaan ku raahdaa lifeline-ka kullay gabdhaha Soomaaliyeed way ka karti badan yihiin wiilasha way ka karti badan yihiin oo u qiraynaaye haba saacada iyadoo way ka sii horeysaa marka waxa weeyaan aan waxaan oran lahaa oo kaliya saamiya aan kullay shakhsi ahaan aqoontayda diyaar baan ku lahay waxa la wixii shakhsi ahaan ugu kordhin karo waayo hawshaad runtii bilowda waa hawl qiimo leh waa hawl ummadda wax weyn kusoo kordhin doonta caruur badan oo maanta ku xidhan guryaha maxaan ku dhahay dibadda u soo saari kardo ifka tusi doonta iftiinka tusi doonta weeyaan waxaan jeclaan lahaa siduu ninkii igu horreeyay sheegayay in voluntary xitaa loogu shaqeeyo oo lala shaqeeyo hal xarun waxa ma tarayso waxaanu u baahanahay in Hargeysa 10 meelood ka sameeyno xarumaha noocaasa waxaanu u baahanahay si
toddobada gobolba ama lixda gobolba inaan ka samayno waxaanu ku barnaay districtyaashoodha inaan ka samayno weliba aynu ka sii tegno oo aynu school walba tegno sidii hore loo sheegay in school walba loo sameeyo annaga xitaa program hadda noo socda waxaa la dhahaa school health waxaan rabnaa inaan kala shaqeyno wasaaradda waxbarashada weliba maanaan tegin laakiin way noo qoran tahay coastal note-kii si aan ugala shaqeyn lahayn hadday tahay autism hadday tahay ADHD hadday tahay maxaan ku dhahay development disorders iyo xanuuno kaloo badan baa hadday jiraan oo carruurta ku dhaca marka waxaa ku dhaatay oran kara waan dheereeyay hadalka sababto waxa weeyaan qofku wuxuu shaqadiisa haddoo loo dhiibo uu iska dhex galaaya waxa weeyaan waan kuu ducaynaynaa saamiya waxaanu ku leenahay ilaahay ha kula qabto annaguna intii aan karaankayga ku garab taaganahay aad iyo aad wada mahadsantihiin aad iyo aad u mahadsan yahay Dr. Yacquub waynu iska soo xidhanaynaa kelmadda ugu dambaysa waxaynu si rasmi ah inoogu soo xidhi doonaa wasiir ku-xigeenka oo inoo jooga waxaan si jecelahay saamiya oo kelmad mahadnaqa inay halkan u dhiibo 1 daqiiqo الله هلك دقيقة لابو نقول دوناي السلام عليكم أنا صار نقضي سبحان الله دينتين وحنا بريسا قف كان الأمد أمهات علينين إنه سن إلهي حتى أمهات علينين وحق اليوم إيش أنا أسوق كوري أنا هلك أسوق استاجي دمانتي إن إذين هاد عليو مرة مقعدين إن شيء ربك سبحان كبقى يقف مقعي سينا إلا أبو لكن كل دين جزاك الله خيرا آدي الأمهات سنتهين وحن كلو ربا هل كان إن أمهات عليو إسماعيل هاشم دعالي أو أحد اللي شدي سمانته حدوسن إسماعيل أهان لهين أنا الماشي تجنان لهين waxaan kaloon rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo santarka aad aragteen lifeline ani keligay ma sameynin wejiga tiimka wejigiisa baad aragtaan keligay ma sameynin marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ugu horeyn my husband Hashim Ismaaciil Ducaale haddaysan asiga aysan ahaan lahayn lifeline hope ma dhici lahayn number 1 waxaan kaloo rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo gacantayda midig ee Hargeysa joogta Saamiya Roble Maxamed haddaysan ahaan lahayn santarkan maanta iyo maalin u dhow ma uusan dhici lahayn marka waxaan rabaa inaan ku raado jazakallah khayran iyo tiimkeeda asxaabteeda oo dhan dhammaan ma rabo saan sheegina magac sheego because waxaan ka baqayaa qof magaciisa inaan ka tago jazakallah khayran kulligiin intina caawisay intina la shaqaysay inta caqligooda nagu darsatay inti maxaan ku raahdaa fikradooda nagu darsatay inta waqtigoodana siisay qof walba aad iyo aad u mahadsantiin jazakallah khayran miisaankiin xasanaadka Allah idiin saaro dhammaantiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada cabdixakiim sayid isfaale ayaan kusoo dhaweynayaa si rasmi noogu soo xiri doonaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذا إلهي بأسكله مر لبعض حرم هذا علينا ساميات ورنتي تدال بدن جلسي أقوم بدن جلسي كتب بدن جلسي سوتشيت بدن جلسي إن حرمت أول تشوفلو لو قلت لك الدرجيلك dadkeena baayaha gaarka leh in la furo waxaan ku hambalyeelayaa waxaan ku ammaanayaa inay gudatay mid ka mid ah waajibaadka ay bini'aadnimadu leedahay oo inoo keentay aqoon dadkeena qayb ka mid ay u baahan yihiin waxaan leeyahay hambalyo wasaaradda waxbarashadu runtii waxay qayb ka qaadataa mas-uuliyadda koowaad ee ah barbaarinta ilaalinta waxbarista dheelitirka iyo ilaalinta xuquuqda dastuuriga ah ay muwaadiniintooda leeyihiin iyadoo ay tahay ardaydeena ama bulshadeena baahiyaha gaarka leh iyo bulshadeena kale ee baahiyahooda wanaagsan yihiin ee waxbarashada ku jira
sidoo kale wasaaraddu waxaa qayb ka qaadataa inay dhiirigeliso xarumaha lagu daryeelayo ubadkeena baahiyaha gaarkaa leh iyadoo qayb ka qaadata haddii manhajkooda noqoto hadday siyaasadda lagu maamulayo noqoto hadday xilliyada qaar ka wasiinay noqoto dugsiyo fara badan iyo hooyo fara badan oo lagu maamulo bulshadeenaasi lagu hayana ay qayb ka qaadato dhaqaale ahaan la tago taana wasaaradda mas-uuliyaddeeda tahay gobollada oo dhan waxaa ka jira xarumo dowladdu gacanta ku hayso iyo xarumo ay dadka muwaadiniintii ay gacanta ku hayaan waxaa muhiim ah oo ilaahay mahadiya inay bulshadeenu fahmayso maalinta ka dambaysa inay jiraan caqabado ubadkeenna saameyn ku yeesha oo xaydaankooda kordhimo maskaxeed iyo jir ahaaneedba runtii saameyn ku yeesha oo haddana loo helayo in goomihii lagu daryeeli lahaa dalka laga furo waxaa runtii dhiirigelinayaa qof kasta oo muwaadina oo gurigiisa uu joogo qof baahiyaha gaarka qaba oo ubadkeenna ah in la keeno goobaha daryeelka ee loogu talagalay in lagu daryeelo waxna lagu baro lagu barbaariyo laguna siiyo xuquuqdiisa uu leeyahay waxaa suurtagala daraasadda ay samaysay saamiyey oo runtii aan u mahadcelinayo jaamacado saamiye iskaaga daray xoogaha wakti kooban aada u sheekaysano xafiiska igu timi waxaan ka bartay runtii aan ka fahmay waayo aragnimada inay qayb ka tahay nolosheeda duruuftan sababtay inay xarunta inoo furto waxaynu u baahan nahay inaynu waalidiintu marka koowaad iyaga laftooda tababar fiican la siiyo oo faham laga siiyo sida loola macaamilayo ubadkeena sida loo dhiirigelinayo sida wax loo barayo iyo sida loo daryeelayaba waxaan xasuustaa wakti aan joogay Nairobi waa 2009 ereyada ayaa hargeysa waxaan ka furaynay xarun weyn oo lagu talagalay ardayda aragga xadidan oo markaasi ahayd iskuulkii ugu horreeyay ee dalka lagu furo sababta keentay waxay ahayd bulshadeena qayb ka mid ah ayaan helay xuquuqdooda waxbarasho dastuuriga ahayd deedna waxaan qaadanay rol ahaa inaanu farto wax lagu baraano soo baranno deedna aanu hargeysa ka bilowno dugsiga ugu horreeyey ee ardayda aragga xadidan wax lagu baro way ka duwan yihiin oo aad dareemaysaa arday aan qalinna arkayn buugna arkayn waxaa ka horeyna arkayn haddana alxamdulillah waxaan ku guulaysanay inaan waktigaasi furno iskuulka ugu weyn maantana ardaydii ka soo baxay ay ka mid ardayda jaamacadaha ka qalin jabiya oo dee noloshoodii waxbarashada ay fiican yihiin iyagii inaan u tababaran macallimiin noqdaan oo maantana wasaaradda waxbarashada qayb ka yihiin wuxuunba taasi ka mid tahay fursadaha muwaadiniinteennu ay ku dhiirinayaan inay dalkeena kaga geliyaan waxaa halkan fadhida runtii mahadcelinaya xaawa oo iyadana tababar weyn ka qayb qaadatay in hablaha halkan jooga ee suuldhabaalaha inagula hadlaya iyadoo intii dalka timaado arday badan tababarto haddana ardayda ay u adeegaan dugsiyada waxbarashada ugu yimaadaan oo ardayda dugsiyada waxbarashada iyaguna ku jira ee maqalka xadidan farta sign language-ka la baray ay iyaguna ugu turjumaan casharada ku caaween xaawala aad baan ugu mahadcelinayaa waxay ka turjumaysaa iyadana muwaadinnimada waxay tahay inay salo tahay marka intaa ka soo noqo waxaan dhiirigelinayaa runtii un garab taagannahay xarunta macaawa la furayo saamiya iyo xaruntan kale lifeline home oo runtii aan aaminsanahay inaad dalka wax badan kusoo kordhin doonto waxaan ku garab taagannahay wax alla wixii fikir ah iyo wax alla wixii contribution looga baahdo waxaan ku garab taagannahay fursad kastoo la abuurayo oo dugsiyada kale ay leeyihiin iyo hooyada kale inuu garab istaagno aad iyo aad umahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waayo waxaan filayaa intaas inoogu soo xidhan tahay hadalka wasiirka hadalkama dambeeyey aad iyo aad baad u mahadsantihiin